kulanti wanaagsan da wadayaal ku soo dhawaada barnaamijka muuqaalka bulshada oo aad ka daawataan xarunta telefishinka Somali News studio-hiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka qaybtan waxaan toddobaadkan uga hadli doonaa, isla markaana aynu ugu kuurgeli doonaa ururka waxbarashada iyo wacyigelinta ee Gradmal oo ka dhisan caasimadda Soomaaliya. Ururka Gradmal waxaa aasaasay koox dhalinyaro ah oo isbiirsatay. Waxaa la fadhiyaa oo ururkan xoga badan ka haya, isla markaana aan su'aalo la xiriira ururkan weydiin doonaa gudoomiyaha guud ee ururka Gradmal, Master Xuseen Cabdinuur Xasan, oo studio koowaad ee telefishinka Somali News nagu soo booqday. Ugu horeyn kusoo dhawaa ustaad, waa faraxsanahay inaad nagu soo booqato xarunta. Waan dhowahay ustaad, waana u mahadcelinaa dhammaan bahda Sam News, waana dhowahay gacmo furan. Aad iyo aad u mahadsan tahay ustaad. Ugu horeyn, haddii aan wax ka weydiiyo ururka Gradmal, goor mee la aasaasay ururka Gradmal? Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ururka waxbarashada iyo wacyigelinta Gradmal waxaa la aasaasay 11 bisha 2016 ayaan aasaasnay, waxaana lagu aasaasay magaalada Muqdisho. Aasaastankiisana waxaa iska lahaa dhalinyaro dhiganaysay iskuulka dugsiga hoose dhexe ee sare Alanwar Igees Dhamyaasin Cartan, oo waqtigaas dugsiga sare ku guda jiray waxbarashada dugsiga sare. Marka arday markaas iskuulka dhiganaysay ayaa aasaasay, ilaa iyo haddana wuu shaqeeyaa waxyaabo kala duwan oo marka isaga bulshada Soomaaliyeed anfacaan ugu qabtaa. Ujeedooyinka loo aasaasay ururkan Gradmal maxay tahay? Kolley waad dareemi kartaa, markii la aasaasay horta urur wax sahlan ma ahan in urur la aasaaso, laakiin waqtiga isaga anagu ujeedooyinka loo aasaasay waxay ahayd, maadaama dhalinyaro wax baranaysa aan ahayn, waxaan rabnay inay wixii aan qaban karno oo markase bulshadeena Soomaaliyeed aan u qaban karno oo awooddayna marka isaga ay la egtahay inaan qabanno. Aasaastankiis intaan ku guda jirnay, waxyaabihii aan aad iyo aad isku weydiinay waxaa ka mid ah wixii la qaban karo iyo ujeedooyinka aan waxaan u aasaasay in meesha aan higsanayn in halka loo socdo. Ugu dambeysa adiga waxaan go'aansanay in aan ururkaas aasaasno. Ujeedooyinka aan aasaasnay waxaa ka mid ahaa inaan wax intay doontaba hala ekaatay waxaan bulshada Soomaaliyeed u qaban karno oo annagana aan awoodno oo marka isaga tabartayda ay tahay inaan qabanno. Alxamdulillah, waxyaaba ka mid ana waan qabanay, waana ku guuleysanay. Ujeedooyinkaas marka inaan dadka aanan haysanin waxbarashada markaasi aanan awoodin inay iska bixiyaan inaan waxbarno oon goobo waxbarasho u sameyno oon ilaa iyo meel ay markaasi ilaa ay waxna ka qoraan waxna ka akhriyaan ilaa adi intiin gaari karin inaan gaarsiino ayay ka mid ay ahayd. Oo waxaad ururka magaciisa ka dareemi kartaa ururka waxbarashada iyo wacyigelinta. Marka labada qodob waxa xoogga saaran waxbarashada iyo wacyigelinta, inaan dadku agoonta iyo danyarta iyo rajada isugu jira aan soo aruurino oo aan waalidiintooda la wareysano oo niraahday maxaa ciyaalkiin waxbarashada ugu hareen, kadibna markay duruufooda noo sheegaan aan annagii u furno meel ay wax ku bartaan. Taas waa qaybta waxbarashada, ilaa haddana waa wadnaa. Ilaa waxaan haynaa adi arday ka badan, waxaan barnaamijkaas intaan wadna ka fahay arday markii la isu 500 oo arday ka badan oo qaybo meelo kala duwan jooga. Haddana qaybo ka mid ah waxay bartaan, qaar ka mid ah iskuulaadka waaweyn ee magaalada Muqdisho ku yaal ayay dhigtaan oo ay waxbarashadooda ka sii wataan. Wacyigelinta sidoo kale waxyaabaha bulshada waa wacyigelinta, waxay ahayd qodobka ururka qodobka labaad waxbarashadii wacyigelinta. Wacyigelinta waxaan sameynay wacyigelinna tiro badan. Markii aad samaynayso bulshada rabto inaad wax u sheegto, waxa caqabadaad kala kulmaysaa arrimo kala duwan iyo waxyaabo kala duwan, laakiin ugu dambeys waa ku guuleysanay inaan wacyigelinno sameyno, aan dadka ka wacyigelinno tahriibta, aan ka wacyigelinno muqaadaraadka imaan dooriyaha dhibka u leeyahay, aan ka wacyigelinno qabyaalada iyo wixii la mid ah. Waa garta bisadi. Dad badan oo daawanaya muuqaalkan, gaar ahaan barnaamijka muuqaalka bulshada, waxay isweydiinayaan waxyaabaha uu qabto ururka Gradmal maxay yihiin, haddii ustaadku sharaxaad ka bixin karo? Waa kolley anagu laba horta shaqadayda laba ugu weyn, ujeedkaynana wuxuu yahay wax allaale wixii tabarta inuu dadka tiri karno inaan tarno, laakiin laba ugu weyn waxbarashadaas iyo wacyigelinta ayaa shaqadayna ugu badan. Waxbarashada waaba wadnaa, hadda way socotaa. Ardayaan haynaa Dharkeenley, degmada Dharkeenley arday iskuul ka furana, arday hadda wax ku barna oo maantadan hadda aan joognaba naftirka xiisadeeda ay baxayaan oo dad la baro oo 7 saac ilaa 11 saac ay bar socda. Jimcihii Khamiis sidoo kale waxaan wax barnaa gabdho Soomaaliyeed, waxaan barnaa farsamo ay ku shaqeystaan oo qaar ka mid ah hadda aan umaleynaa inay ku shaqeeyaan oo shaqadii markay waxyaaba cilaansaarka oo kale si qofku noloshiisa uu waxan ugu bilowdo. Taas waxbarashada iyo wacyigelinta ayaa xoogayna ah. Wacyigelinta iskuulaadka waaweyn ee magaalada Muqdisho ku yaalla oo waaweyn aan tagnaa, wacyigelinaan ka sameynaa annagoo marka isaga wixii marka isaga aan u aragno inay muhiim yihiin bulshada kala hadlayn. Hadday waxanqo dadka mujtamiciyan dhibaya ay tahay oo maandooriya uu ka mid ay tahriibta ay ka mid ay qabyaalada ay ka mid tahay,
wadaniyad in dadka looga sheekeeyo wixii dalka wadaniyadiisa iyo halgamaayaashii dadka Soomaali astaamaha ummada Soomaaliyeed ku weynay leeyihiin in laga in loo sheego la xasuusiyo lagu wacyigeliyo dhalinyaradeen waxaad ogtahay badana waxaas lama yaqaano aad iyo aad loo ma socdo marka waxyaabaha san sameeyna labadaas marka noo weyn waxbarasho iyo wacyigelin labadaas shaqada noo weyn oo qaban aad iyo aad waa shaqo weyn oo loo baahnaa way guulaha uu gaaray madam ururkan la aasaasay shaqooyin badan uu soo qabtay guulihii ururka uu gaaray waxaad ka taaban kartaa wallaahi way badan kulli waxaan u maleynaa horta markaad wax aasaasta hadafkii aad lahayd waxna waad gaari waxna gaari ma haysid oo adduunyadaas iska samaysan laakiin hankii aynu lahayn waxbaan gaarnay oo ay ka mid tahay dhanka waxbarashada arday aan anagu waxaan xasuustaa aan u soo bilaawnay ba'da aan anagu u soo bilaawnay maantana 8 dhiganayo oo iskuul dhamaysan cartan dhiganayo oo 8 dhiganay ku kaloo hadda sidoo kale aan ba'da u soo bilaawnay maantana fasalka 3aad dhiganayo oo joogo aan aniga naftirkayga macallimiinta wax ka dhiga ka mid ahay iyo macallimiin kale oo tiro badan oo iyagana ururka dhamaantiis ay ka wada shaqeeyaan iyo ku kaloo hadda bilaawan hadda qabanay ee hadda wax la baro waxyaabaha aan qaban waxbarashadaas ayaa guulaha aan gaarnay inaan waxaan u maleynaa ururku waxaan aasaasnay 11 bishii 2016 bishii 4aad iskuulkan furnay ba 16-keed iskuulkan furnay bishii 4aad waxa dareemaysaa marka dhowr bilood kadib inaan waxbarashadii xoogga saarnay iskuul furnay maalinka sayid xadagan ugu shaqeeyaa waxba lagu barto arday Soomaalida wax lagu baraa taas marka waxbarashadu waa hadafkeena ugu weyn waayo bulshadu markaad qofku markaad wax barto isna wuu is anfacayaa bulshadana inuu wax u qabtaa laga yaabaa laakiin qof aan waxba aqoon xitaa haddii waxba u sheega aad tiraahdo suu kaaga maqli suu kaaga dhageystaaba iska adag marka bulshadu marka meelaha aan marka xoogga saarnay oo aan anagu awood saarnay waxay ahayd inaan dadkii cidii marka si waxbarashada aan xoogga gelino oon dadkii waxbarno iyadana waa wadnaa guusheedana waxaa ka mid a inay arday aan anaga usoo bilaawno ee maanta 8aad sanad dugsiyeed soo socday dugsiga dhex ka bixi doonaan hadduu ilaah yiraahdo maasha allah waya ustaadi su-aal kaloo muhiima maadaama gudoomiyihii ururka garaadmaal aad tahay muxuu ururka garaadmaal kaga duwan yahay ururada kale ee magaalada kariska horta mid yar waan rabaa inaan dhallinyarada soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ugu mahadceliyo caasimadii soomaaliya dhammaan gobolladaba waxaa muuqda guux aad iyo aad u fiican oo maanta waxaad arkaysaa dhallinyaro iskooda isku xilqaamay kuwo wada xaaqaya kuwo dad barakacyaale wax u qabanaya kuwo kale oo waxuu iskood u shaqaynayo oo kala duwan horta dhammaantood waa u mahadcelinaa aad iyo aadna waa ugu mahadcelinaa waana ku guwabanayaa macnaha waxaa la yidhahdaa haddii roob uu soo hooro waxaad sugaysaa inuu kugu da-o oo biyihiisa aad cabto marka waa jeclahay dhallinyarada Soomaaliya meel kasta ay joogaan dal iyo dibidba inay ka shaqeeyaan inay ka shaqeeyaan arrimahaas oo ay qabtaan oo ay sameeyaan waa jeclaan lahaa oo hadafkoodi ahankood ay gaaraan marka ka garaad maal ahaan kolley dabcan waxaa la yidhahdaa ururadu marka la aasaasayo danaa laga leeyahay dabcan oo qolo kasta waxay is tiraahdaan ninkan waxaan la sameynayay ujeedaa laga wataa amba waxaa laga wataa isheeg waxbaa la rabaa in lagu cuno amba qorshe annagu laakiin qorshayda kaas ma ahayn annaga isu nimid annagoo dhallinyaro ah bareega waalidiinta laga soo qaatay ee iskuulaadka looga soo talagalay maxaan intaan ka jarno aan dadkeenu wax ugu qaban karnaa hadafka kaasuu ahaa tan iyo haddana dee cid hadda maanta intaan u geyna aan ira waxaanaan wadnaaye amba nagu kaalmee amba waxaan waxaan nagala qabana ma jirto annagaas iyo xooggaa inay tabartahayda intayna dhigto unbaan iska wadanaa marka dabcan waxaan u malaynayaa marka waxaa lays dhihi karaa ururka intay dhaqaaluhu kasoo galaa waxuu ku shaqeeya intuu ka yimaadaa annagu annagaas unbaa kis waxaanuma waxaan xasuustaa markaan ku bilaabaynay dhowr qof aan ahayn markii la bilaabay waxaan go'aansanay maadaama urur aan bilaabay maxaa loo baahan yahay dhaqaale waxaan iska arurin jirnay isbuuc kasta calaa qof kasta 2000 aan ka qaadi jirnay saan usoo wadnay hadba waad garanaysaa marxalad mar meelay maraysaa ilaa maanta shaqsi kasta ururka ka tirsan uu lacag 2000 ka badan uu bixiyo oo lagu markaasi howlihii ururka lagu qabto annagu marka ururada unbaan la simanahay wax weyno hadda kaleo hadda gooni aan ka duwanahay horta ma jiro oo ururada waa dhammaan saaxiibaan wadanahay waa isnaqaanaa qaar aan sheekaysanaa iyagaas unbaan la simanahay laakiin waa laga yaabaa ujeedooyinka iyo wax loo aasaasan yahay in lagu kala duwan yahay marka meelo badan waxaa laga yaabaa inaan ururada kale kaga duwannahay oo laakiin si guud ururada gobolka banaadir ka shaqeeya unbaan la simanahay waya ustaadi ma jiraan caqabado marka idinka horyimin intaad shaqaynayseen iyo weligo dhanka dadkii aada u shaqaynayseen oo kale tusaale ahaan bulshadii inaad wacyigelisaan oo aad kala kulantaan inay idinahaan dadkan dana gaaray wataan barnaamijka wacyigelin maaha waxba kuwa isduga caqabaday qayb ka tahay marka caqabado guud ma idinka horyimaada wallaahi horta shaqaa la qabana haddii la yirahdo horta caqabadeeday leedahay oo ma sahlana
وعقبات وي اسكجري مركي ان وعقبات نهيستي وحا كميد اها انغو دلنيرا دلك ظروفو كجري لا اوغياي ان اد وحبان دسا تيرهدو يدن نفترغي عقبات كلاي ليداهي waxaa aad iyo aad aan wax soo tuxa kamid ah de markaan xitaa ina is aragna aan rabno meel isku arko lama haysanin oo guul qof uu leeyahayna lama tagi karo oo xitaa meeshi fadhigi naftirkeed meel la fariisto oo dadkii arimahi la rabi la isku weydaarsado oo markaasi aragti lagu kala qaato xitaa lama haynin laakiin waxaan u soo samirnaba oo hadii taleefan wax lagu xalin karo hadii si kale wax lagu xalin karo hadii meel aan la ogolayn markaa isaga la isugu iman karo taas naftirkeeda ba kamid ahayd ee waxa kale oo kamid anagu dhalinyaro iska yaraana urur ma garan jirin aqoon uma lahayn hore cid ugu soo shaqeysanayna kuma jirin intaan ururka markaas la aasaasay iyadu naftirkeeda demoqtahay cunug hadda la dhala cabri inuu socday waa adag tahay iyada naftirkeeda dhisitaanka markaa wadnin waxa laga yaabaa inaan waxaan aqoon u lahayn markii waa sameeyna aad tiraado iyadana naftirkeeda laakiin wax badan aan ku baranay oo aadiyad marka caqabado way jiraan bulshada aad kala kulmayso oo lagu leeyahay waxaan danagu laakiin anagu garad meel markana leeyahay dadkiin goob wax kula baraneynay oo macallimiin maamul arday leh kulligood waxay u badnaayeen dadna soo dhaweynayo na dhahay shaqo fiican aad haysaan qasada macallimiintii waxna soo baray waqtigaas aan la shaqeynaynay ee bulshada markaas aan ku dhaxnooleenba waxayna lahayn fikrad fiican oo markaas loo baahnaayay wadiin laakiin dabcan qof ee laba si kale wax ku dhahay inuu iska jir waa suurgal waay laakiin waa u soo dhabaradeegna hadda waxaan u maleynayaa markan waaba laga soo gudbay hadda maanta shaqo iyo howl iyo waxas umaan wadnaay hadda mar walina hadda meesha aad joogto caqabad laga ma wayn karo ururka garadmaal marka loo eego maxay tahay aragtida dhow ee mustaqbalka uu higsanaa wallahi horta ujeedkayna waxa waa inaan helno dhalinyaro Soomaaliyeed oo awood leh xoog leh oo shaqeysa oo dalkan wax u tarto oo iyagoon cid kale ku tiirsaneen hesha fursad ay dalkooda wax ugu qabtaan in la helo oo kale oo Muqdisho kaliya ayna gobolada Soomaali intaba Soomaali ay joogto oo dhan laga helo horta ujeedkeena kaas waaye mid kalena waxay tahay in waxaad ogtahay waxaa jira arday Soomaali dad Soomaaliyeed oo magaaladan hadda Muqdishoon hadda joogna hareeraheeda degan maanta waxna aan qorin waxna aan akhrinin ayaan jira in marka dadku wax bartay aan ku wacyigelinayay inay dadkaas wax gaarsiiyaan oo adigu waxbaad baratay bal hal maalin oo waqtigaada ka mid ah ama saacad waqtigaada ka mid ah intaad soo hurto dadkan Soomaalida malaayiinta qof gaaraya bal kaali intaad soo boqol kun qof gaaraya bal kaali aadna wax u faa'iiday waqti soo hur marka si loo helo dad waxna aqri waxna qora kadibna bulshada wax laga bedelo khaasatan dhalinyarada waxa la sheegay 170 in shan dadka dalku waa dhalinyara liirada marka dhalinyaradaas inay awoodooda ka faa'iideystaan waxa lagu qabto qof kasta meeshii uu joogo inuu wax ka qabto oo marka asiga tabartiisa ay gaareyso intii la egtahay de waajibka kan Ilaahay ku saarnaa waxa la raadsada doonto sidii marka asaga ah oo tabarta ay ku tahay u gudo marka mid adduunyana waxay tagaysaa meerkaad meesha asaga ay joogto wixii kaaga haboonad ka qaban karto inaad ka qabato hadii wiki Ilaahay liiri haddii marka asaga sidii tabartaada ay tahay u samay marka kan adduunyada marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegaa meel kasta ay joogaan in wixii wax u la qabto oo cid kale nooma maqnay aan wax u qabanno tabarteen aan ka shaqeysiino waxaan adey intay doonto hal ay kaatay qof kastaba un kaalin u qabto kaalin u bulshada ka soo galo een waya gabagabadii ayaan ku sii saqeynaa maxay tahay dardaaranka guud ee bulshada Soomaalida la wadaagayso gaar ahaan dadka aad garabka siisaan u shaqeeyaan dhalinyarada jiilka ee hadda soo koraya dadka ee danta yar bil horta mar waliba dadka laba loo sid macnaa saddex qayb u kala qaad dadna waa dad oo noloshooda maanta ay meel fiican iska joogta ama dad waaweyn ha ahaadeen ama dad yar ha ahaadeen hadda markaan saas ka hadlayno waxa uu mar waliba lagu dayna oo la raacaya Ilaahay wixii uu noo soo dejiyay oo kitaabkiisa munazalka uu baa la raaca marka horta ki fursad helay oo wax bartayna waa imtixaan ay ku tahay ki aan fursad helin oo wax barasho iyo fursad kale aan helin isna imtixaan ay ku tahay marka in dhamaan marka la isku wada faa'iideeyo hadee dadku waaweyn maanta waa dareemi karnaa waxyaabo aan loo baahneen oo ka mid tahay qabyaalad iyo wixii la mid ah wareeriyay marka dadkani wax bedelaan rabo dhalinyaradu waaye marka koox kasta marka inay aqal intay keenaan ay iyaga fikiraan oo dhalinyarada ka mid ay yiraahdaan war maxaan qaban karnaa la isweydiiyo kadibna wixii la qaban karaa lagu dhaqaaqo oo la qabto
lana tijaabiya annagoo cid kale ilaahay markii laga soo tagay cid kale aan ku tiirsaneen wixii aan wax ma qaban karnaa waxa aan qaban karnaa intay leegihiin wax la dhaqaajiyo marka saasaa horumar lagu gaari karaa dadka kan waaweyn oo hadda madaxda afrikada ay ka mid yihiin ayagana ay dadku ku wacyigeliyaan culimada ay ka mid tahay madaxda ay ka mid tahay dhammaan ay ka mid yihiin ayagana dadka lagu wacyigeliyo loo sheego iyadoo cid kale ilaahay markii laga soo tagay qof kale aana loo baahnayn in wax la qabsan karo oo lagu tiirsaneen waxa kaloo aad iyo aad ugu aan u sheegaya dadka soomaaliyeed ee waxbarashada aan haysanin dadku arrin baa la sameeyaa oon soomaalida aad iyo aad ugu arkaa aniga arrimahaas way fiican yihiin dadka inaad maalin kasta dadku waxma siin kartid tusaale kaba soo qaad maanta inaad qofkii beri siiso beri aad siiso maalintaad aad siiso ma awoodi kartid laakiin qofka maanta hadaa intaad xar tusaale intaad tagto meel waxbarasho aad ka samayso dadkaas ay waxbartaan oo beri dhibkoodana waa ka nabadgeli ayagana waa shaqaysana laakiin intay la ekaan kartaa maalin kasta dadku waxa aan siin karno ma afari 29 qofka inaad adiga quudisa awooddaad intay la ekaan kartaa may maanta dib ku shidi kartaa beri iyo beri dambe maalinta xiga uma shidi kartid marka qofka meesha marka dadka laga bedeli karo waxbarashada waa marka dadka meesha ma xuma in dadka biyo la siiyo weli khaasna dadka barakacyaasha in biyo loo geeyo la siiyo raashin ma xuma laakiin intaas keliya inaan lagu ekaanin oo dadkii wax la baro markaad wareegayso magaalada muqdisho hareeraheed aad wareegayso waxaad arkaysaa dad intaasoo tiri la eg oo heerkii waxbarashada looga talagalay gaaray ninka ugu roon uu tegaa waxba usoo qaybina wuu ka soo noqona laakiin waxbarasho looma hayo marka anigu waxaan xooga waxaan anagu kiraad maal ahaan waxaan runaa in xoogga la saaro ummadda inay waxbarato markii dhowrka sanee soo socdo ummad wax la baray ee waxbarata la helo kadib waxaan helaynaa dad isku tashanayo qofku isku waxaan rabaa inaan ku soo go waxaan xasuustaa mar baan kaaman xarun waxbarasho ka hirgelinay xarunta waxbarashada markaan geynay marka ardaydii arday ilaa 400 gaaraysaan loo yimid waa la qoray waa la diwaangeliyey nidaam u samayn dabcan marka kaamku markaad ku dhex wareegto waxaad arkaysaa meel heblaaya gaajaar looga dhintay saan wa inu gaana baahan meesha macluulaa ka jirta lagu weydiina gabdhaha adiga dadkii ardayda ka mid ahaa yaro roroonayaan aan u wacnay aniga iyo macalin kale macalimiinta ka mid waxaan ku dhiri qof waliba meesha buushku ugu dhisan yahay horteeda ha ku beero nyaanyo iyo waxa ku beero bal qofkii ay u baxdaan arkaynaa dhowr maalmood kadib gabar baa intay itimid waxay tiri macalin waxaan arkay meesha nyaanyadu waa ku beero waa ii baxday oo miraheediya baxayba marka muhiimad mar qofkaas marka soo sheegid uma baahna in buushka uu degan horteeda wax kasoo samaysan karo in loo sheegaso uma baahna marka dadka in saas wax looga sheego wax soo saarka la tuso waxbarashada la tuso nabadda iyo horumarka iyo cadaalada isnaanta waxay tahayna la tuso dadka ka shaqayn lahayna dhallinyarada waaye inay dhallinyarada u istaagaan in badanaa shaqo fiican wado inay sii laba jibaaraan horena u socdaanaan kula dardaarmaya aad umaadsan tahay inaa gudoomiye waa tahay daawadayaal gabagabadii barnaamijka muuqaalka bulshada ayaynu soo gaarnay oo toddobaadkan marti inoogu ahaa gudoomiyaha guud ee ururka Gradmal ee ka shaqeeya waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada soomaalida mudane xuseen cabdinuur xasan oo studiyaha koowaad ee telefishinka somali news nagu soo booqday ustaad waan kaaga mahadcelinayaa ee booqashadaada qaaliga dhinaca kamerada barnaamijka waxaa ka qaabaynaya zaki ibraahim cali zaxnuuni tan iyo kulan dambe khiyaaray nabadgelyo